qofka Soomaaliga ee ganacsada ah runtii opportunity ama fursado aad iyo aad u badan ayuu ka helayaa inuu Alibaba wax ka dalbado ama China wax kala soo dego. Laakiin se hal problem ayaa jira ama hal dhibaato taas oo ah language barrier wax loo yaqaano caqabada xagga luqadda oo aan la isku fahmayn supplierkii Alibaba iyo customerkii waxa u weyn ee dhibaato ku keena ganacsatada yaryar waxaa ka mid ah language barrier ama carqalad xagga luqadda iyo isfaham waagii waxaan ku soo dhow channelka Product Globe oo idinka imanaya waddanka China channelkan waxaan kaga hadlaa ganacsiga Alibaba inta kugula wadaagaya xaggan qaabkii aad uga hortagi lahayd isfaham waa idin dhex dhaca adiga iyo Alibaba supplier waxaa jira ganacsato yaryar oo markay China wax ka dalbanayaan ama Alibaba isticmaala Google Translate sax maaha ha isticmaalin Google Translate sababtoo ah wuxuu kugu keeni karaa in isfaham waa weyn idin dhex dhaco adiga iyo supplierkii waxaan kugula wadaagayaa applicationo kale oo aad isticmaal lahayd oo kuu bedeli lahaa Google Translate waxaan kugula wadaagayaa xaggan practical communication waa maxay qaabkii aad isaga sahlayd sida ula xiriidho si aad iskaga ilaaliso mistake number 2 waxaad isticmaashaa shorty idioms waxa loo yaqaan Englishka ama phrases macnaha words aad iyo aad u kooban marka translation isticmaalaysid isticmaal haddii aad qori lahayd tusaale ahaan can you guarantee delivery time like this ama guarantee ma saaraysaa in alaabtan ay imanayso ramadaantii shanteeda ka hor just waxaad soo qortaa un arrival time before 5 March right intaas un qor arrival time before 5 March intaas baad qoraysaa taas waxay kuu fududeynaysaa in translationkina applicationkii si fudud uu kuugu translate gareeyo supplierkiina aad isfahantaan okay number 2 waxaad samaynaysaa waxaad iska hubisaa just waxyaabaha muhiimka in aad marka translation isticmaalayso aad focus ka saarto hadday noqoto price-ka hadday noqoto quantity-ga hadday noqoto delivery time waa qiimaha waxa weeyaan quantity-ga ama tirada waxa weeye delivery time-ka waxaad u qortaa so the price is $2.5 1000 Bs and delivery time is 20 days right intaasoo noqon just hadal badan ha gelin sababtoo ah taas waxay kuu fududeynaysaa in translationkii si fiican kuugu translate gareeyo applicationkii number 3 waxaad isticmaalaysaa waxaa loo yaqaano visual confirmation waa maxay waa sawir ama waa video okay waa sawir ama waa video inta badan wax ku confirm garee sababtoo ah tagasku waxa weeyaan khalad badan ayuu keenaa had iyo jeer isticmaal video ama sawir waxaad isticmaashaa 4 platform ama 4 application aan kula wadaagi doono oo loo isticmaalayo translation ama tarjumaadii number 2 Alibaba translation ayuu leeyahay hadda waayadii dambe waa loo sameeyay Alibaba translation ayuu leeyahay haddii uu kuu soo qoro supplierku text message oo Chinese waa translate gareyn karaysaa muuqaal baan ka soo duubi doonaa insha Allah margooniya number 2 waxaad isticmaashaa applicationka loo yaqaano Baidu caan buu ka yahay China kaliya translation maaha map buu noqdaa wax badan information badan iyo xog badan baa laga helaa runtii xog aad u badan baad ka helaysaa oo aad iyo aad u badan number 3 waxaad isticmaashaa WeChat translation aad buu fiican yahay runtii intiina aan WeChat haysan waxaan idin kula talinayaa inaad WeChat la soo degtaan sababtoo ah wuxuu kaa caawinayaa inaad deep conversation la sameyso supplierkii aad wax badan isla fahantaan number 4 waxaa loo yaqaano DeepL application loo yaqaano DeepL isna isticmaal waxaan kugu darayaa wax bonus tip waa maxay had iyo jeer waxaad isku daydaa in aad markaad wax translate gareynayso aad Englishka Chinese-kiiba u dirto si aad isaga ilaaliso qaladka iyo misunderstanding-ka inaydaan isfahmin supplierkii aan kula wadaago sheeko cajiiba oo waxa weeyaan nin ganacsada oo Axmed la yiraahdo xagga Hargeysa ka soo dalbaday alaab ayaa waxa ku dhacday in
ay isfahmi waayeen isagii supplierkii ayaa waxaa ku dhacday in uu waxa weeyaan axmed markuu supplierkii alaab ka dalbaday alaabtii markii gaadhay in $2,000 la weydiiyey oo shibin ah shibinku waa maxay meelaha alaabtii intii lagu soo rarayay qiimihii axmed baa yaabay wuxuu ku yidhi waa sidee miyaanay ku jirin shibinku maanay ku jirin alaabtan aad ga iibinayso supplierku wuxuu ku yidhi kuma jirto markii hore axmed uu ilaaway ama translationka si qaldan u isticmaalay wuxuu moodayay in ay ku jirto shibinku laakiinse kuma aysan jirin axmed uu warwaray runtii waxa ku dhacday shock ama wuxuu u qaadan waayey kadib maxaa dhacay axmed khaladkii waxbuu ka bartay wuxuuna sameeyey in WeChat uu markii dambe furto WeChat translate uu isticmaalo supplierkii si fiican isku fahmaan kadibna 2 bilood muddo gaadhaysa markuu si fiican wax u dalbaday ay translationkii iyo wax walba isla saxeen axmed wuxuu sameeyey markii dambe Englishka iyo Chinese-ka labadaba uu diray si meesha khaladka uga saaro sababtaa translate-ku 100% sax maaha waa 90% baa la odhan karaa ama 90 sababtaa wax qof bini'aadan sameeyey waana AI marka si uu taa uga cararo labadaba uu diray axmed markii dambe si fiican ayuu hawlihii u dhammaystay ganacsigiisii si fiican ayuu socday discount badanna uu helay taas waxay kutusaa inaad isticmaasho English iyo Chinese version labadaba marka aad China wax ka dalbanayso marka aad supplierka wax ka dalbanayso be respectful and be polite waxaad noqotaa qof isticmaalaya professional business tone waxa loo yaqaano in sidii qof businessman u hadal sidii ciyaal xaafad u hadlin taas waxay ku tusinaysaa inuu supplierkina kugu kalsoonaado number 2 waxa isticmaashaa voice text message haddii xataa Englishkaagu baaba yahay ama in yar aad ka garaysid use voice text message sababtaa taas waxay tusinaysaa supplierka inaad tahay qof isku kalsoon oo aan ahayn qof scam ah ama dadkan in online-ka dadka informationada waxa kaga dhaca number 3 waxaad samaysaa leverage quantity waa maxay quantity-ga hadduu yahay quantity mar walba soo noqnoqonaya mar walba alaab dalbanaysid u sii sheeg ugu yaraan 10 cisho ka hor u sii sheeg ama 20 cisho ka hor si orderkaaga loo diyaariyo waa meeshan orderada waa la diyaariyaa qaar baa 30 cisho qaata qaar baa 40 qaata qaar baa 60 cisho qaata kuwa ugu sokeeya ugu degdeg badan baa ilaa 2 wiiga waa fahantaan u malaynayaa number 4 ask for samples sample weydii supplierkaaga supplierada qaar baa free ku bixiyaba okay qaarna way ku charge garanayaan marka sampleka aad iyo aad ugu dadaal intii hadda waxa jira dad badan oo ila soo xiriira oo yiraahdo waxaan alaab dalbanay inoo shaqeyn weyday marka hore sample dalbo haday alaabtaas ka socoto wixii dambe quantity badan ayaa dalban doontaa guntiyo gunaanadkii marka laga hadlayo language barrier caqabada xagga luqadda micnaheedu ma aha inaad English fiican ku hadli kartid kabi ahaantanba English fiican kuma hadalno uma dhalan sababta English kuma aha luqadeena koowaad laakiin waxa laga hadlayaa misunderstanding iyo miscommunication caqabada u weyn ee hortaagan supplierka iyo qofka customerka waxa weeyaan miscommunication si aad daba taa uga hortagtid haddaan kugu soo koobo waxaad samaysaa communication-kaaga waxaad ka dhigtaa very simple isticmaal translation tools ama translation software aan idinku sheegay videoga number 3 waxaad samaysaa confirm wax kasta confirm garee amaba double check ku samee okay double check si aan u iman qaladaad number 4 negotiating samee ama gorgortan iskala gorgortan xagga delivery time-ka price-ka waxaas oo dhan haddii aad u aragtay videogan inuu yahay mid helpful ama aad wax uun ka faa'iiday fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like share subscribe si channel-ka si aad uga faa'iiday dadkana uga faa'iidaan la share garee walaaladaada doonaya inay ganacsi bilaabaan haday ama Alibaba ka dalbanayaan ama China ay ka dalbanayaan haddii aad doonaysid inaad ama qaabka wax looga soo dhoofiyo China ama Alibaba wax looga dalbado
businesskaagana aad u kobcin lahayd fadlan commentiga igula soo wadaag wixii aad xiiseynayso ee China ku saabsan ama Alibaba commentiga igu soo qor wax wabaala inaan muuqaal ka soo sameyn doono commentiyadiina anigoo mid walba isticmaalaya topic u gaar ah muuqaalka maanta intaas ku eegyahay haddii aad xaggan ila soo gaadhay aad baad ugu mahadsan tahay in waa inoo muuqaalkan xiga aad baad mahadsantihiin